musharaxiinta isugu sidkana wakiiladii deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas ayaa xadhigga ka jiray 4 xafiis oo ay ku yeelan doonaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xafiisyadan dhanka ololaha doorashada musharaxiintana ayaa ku kala yaala sariibada Maxamed Moogi, xaafadda Gol Waraabe, xaafadda Digaale iyo deegaanka Toon oo degmo doorasho ahaan hoos iman doonta gobolka Maroodi Jeex. Waxaana musharaxiinta wehelinayay siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo taageerayaal kala duwan oo intii ay socotay munaasabadii lagu furayay xafiisyadani ka jeediyay hadallo kala duwan oo soo dhaweyna. Waxay ku saabsan tahay xadhigga jarista xafiiska Gol Waraabe ee loogu talagalay ololaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxa aynu u baahanahay maanta wixii ka dambeeya waa la codaynayaa, waa doorashadii. Waxay noo sharaxaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo u ordaya doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo Maxamed Khadar Daahir oo u cararaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadweynaha halkan isugu yimi iyo guud ahaanba caasimadda iyo gobolkaba waxaynu doonaynaa oo marti uga nahay inay codkooda siiyaan. Calaamadoodu waxa weeye 104 waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras, Maxamed Khadarna waa gaasaanka. Waxaa la idinka rabaa inaa ololeysaan, aqal walba garaacdaan. Ballanteennu waa 23 Mei iyo maalintaa codbixinta oo aynu codkeenna ku hubsanno labadaa musharax. Taa waxaynu doonaynaa inaynu kaga baxno dhibaato badan oo maanta jirta. Kuma lihin cidina matasha golaha wakiilada deegaankana. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa in dadaal loo galo sidii dadkan wax loogu qaban lahaa. Hadday tahay xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda degmada Maxamuud Haybe, iyo in alla inta laga dooranayo uu matalaba Cabdikariin Xasan Cabdigaras iyo Maxamed Khadar, waxaynu ka rabnaa matalaadaba inaynu nimada siino. Saasaynoo ballanaa. Maanta waxaynu soo bandhignay labadaa musharaxe aa arkaysaan ee idinla hadlay. Oo dahabi ah fursad aynu haysanaa waxa weeye maanta qofka aynu inuu maxaan ku dhahdaa codka aynu siinaynaa inuu noqdo qof wax inoo qabanaya oo ugu horeysa waddada aynaga xiran godoonkana ayaa ugu horeyso. Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras, insha allahu tacaala ilaahay aynu u guliyo tacabka aynu gelinayno. Maanta fartiina haddaad ugu yiilisaan waddaad helaysaan, laylka kowda idinka go'aya idinka goyi maayo, biyo nadiif aad helaysaan, waxbarashaad helaysaan, fartiinay maanta ku jirtaa dadaalkiinnu inay idinku isku tirsanaataan oo istaraadaan halka idiin dara. Cabdikariin iyo Maxamed inagu maanta halkan joogaan, waxaan leeyahay aan codkeenna ugu hiilinno 23 Mei haddaa la yidhaa inay naftaynoo daayo. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Maxamed Khadar Daahir oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoona dul istaagay baahiyaha kala duwan ee xaafaddani. Booyadii kaliya ahayd ee xaafadda ku soo dhiirtay inay waraabisaa, inay ku dhacday taagan u dhexeeya Maxamed Mooge iyo Digaale. Calool xumo aad u weyn weeye. Digaale dadka degani dad gobo weeye, waa dadka keliya ee mar iyo laba iyo saddexba dowladda hoose intay iska gooyeen dan guud u dhiibay ee ku idhi danta guud waa naga taase noo dhammeeya waxa wax noo qabta. Waxaan aaminsanahay oon aad iyo aad u dareensanahay inaan wax loo qaban waayeyna la hagraday xaafadda Digaale. Waxaa ka warhayseen iyadoo bannaan ayaynu soo gaadhnay siday u dhisantayna waa arkaysaan. Waxaa ka maqan intii dowladnimada ka maqan, waddooyinkiibaa ka maqan, biyihiibaa ka maqan, caafimaadkiibaa ka maqan, waxbarashadiibaa ka maqan. Intuba waxay u baahan yihiin dadkii ka hadli lahaayee u hadli lahaabay u baahan yihiin waaye. Maanta waxaa u baahantihiin marka inay idinka fikirtaan mustaqbalkiinna. Mustaqbalkiinnu waa aayihiinna mustaqbalka dambe. Waxaanu annagu istuhuunsannay marka aan halkaa u soo daadegaye annagu inaanu nahay dadkii ugu wacnaa baanu aaminsannay. Idiimaanu soo shaqo tegin sida ragga qaari ay idinku soo shaqo tegeen. Xaaraam calayk, idiimaanu soo shaqo tegin. Waxaanu se u nimaadnay halkan inaanu baahida aanu arkayno ee shalay toole aanu codka ku bixinaanu cid ku dooranay aragnay inay ciddii ka soo jawaabi weyday, bal maanta inaan anagu meeshii soo istaagno isku dayno inaan anagu wax ka qabanno haddii aan laydno. Ismaan Axmed Ismaan, Sub TV, Hargeysa.